booqashada rasmiga ee madaxweyne maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo uu ku joogayo waddankan ayaa waxa ay qaadan doontaa muddo 3 maalmood ah, iyadoona madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo uu kulamo la qaadan doono madaxda dalkani oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha waddankani Giuseppe Conte iyo weliba madaxweynaha waddankani Sergio Mattarella. Madaxda ayaa waxa ay ka wada hadli doonaan xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Talyaaniga. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka jawaabayay casumaad rasmi ah uu u diray ra-iisul wasaaraha waddankani, iyadoo inta uu joogo madaxweynaha waddankan Talyaanigana uu kulamo la qaadan doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo SNTV la hadlaya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey. Sidoo kale booqashadan uu madaxweynaha 3 maalmood uu ku joogi doono waddankani, madaxweynaha booqashadiisa 3 beri ah oo bilaabmi doonta berito oo bisha November ay 20 tahay, waxaa ugu soo horeeya kulan 4 galabnimo oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga mudane Giuseppe Conte. Sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu maalinta 2aad ee booqashadiisa oo ah bisha 22-keeda uu 15:15 uu qada la leeyahay madaxweynaha Talyaaniga Sergio Mattarella. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu 4 galabnimo isla maalinta 2aad ee booqashadiisa oo ah 21-ka bisha uu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed u timid inay aragto oo soo dhaweyso. Sidoo kale madaxweynuhu maalinta ugu dambeysa booqashadiisa ee ah 22-ka bisha waxa uu la kulmi doonaa subaxnimada maalintaas guddoomiyaha aqalka sare ee Talyaaniga gabadha la yiraahdo Maria Elizabeta. Isla galabta maalintaas bisha 22-ka tahay, madaxweynuhu waxa uu la kulmi doonaa guddoomiyaha aqalka hoose mudane Roberto Fico, halkaas oo madaxweynuhu uu ku soo gabagabayn doono booqashadiisa rasmiga ah 3 maalmood qaadan doonta insha allahu ee uu ku joogo dalka Talyaaniga. Ujeedada rasmiga booqashada madaxweynuhu waxa weeye madaxweynaha oo ka jawaabayay martiqaad uga yimid ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, taasoo ujeedadiisu tahay in la xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga ka dhexeeya taariikhiga ah, oo kor loo qaado wax wada qabsiga iyo saaxiibnimada labada dal iyo labada dad, Soomaaliya iyo Talyaaniga. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Rome, waddanka Talyaaniga.